dadka qaar salaanta qabyaalada kaga dhigi maana sidoo kale mid iyo laba salaamaan soo noqday dadkii maqabyaalad baad uga tagtay inta kale mar dhamay goonayaan ma inta reerkiina salaanta way in cadaalad raadin lagu saliday waana macal salaantiisii cadaalad ku saleynaya way salaamintii walaalayaalintiina kale aan salaamin iga raali ahaada aan qodob odayga saleebeen baan isku dul taagaya bilis iga sheer gareya aadam garaadi soo dhow qodobna waxa weeyii qodobka Faisal Cali waraabe loogu soo dhuntay horta xalay warkii anigoo idin wadaba iga go'a aan isku yiraad bil taago shalay waa kii labada gole la shiray wuxuu yiri beesha samaroon oo shan sanadood ka bariyeysay war dastuurka noofur oo aanu wax la wuxuu ogol yahay jirin ayuu maanta damacay inuu iska dhigo inuu jecel yahay oo wax la rabo sidaynu caruurnahay ama daayeernahay ama reer reer awdal aama yihiin ayuu isaga dhigay ma jecel sidii dumarkii loo odhan jirayeen kootaha loo xidho ma garanaysaan baarlamaana ayuu yidhi xusbi ha loo xidho macnuhu maaha inuu reer awdal xusbi la rabo wuxuu doonayaa inuu reer awdal fiise ka xaraysto oo uu leeyahay anigu waa idin rabay xusbi baan idin la rabay waa la idin diiday dee codkay siiyey iminkana oo uu hadhowna codka u doonto laakiin macnuhu maaha inuu reer awdal xusbi la rabo balaayo waa tii laga qaadaa shan sannadood ayay ka baryayeen waryaahe war dastuurka noofur oo reer somaliland badheen war dastuurka ufur war xildhibaana hala soo baxaan war xaq bay u leeyihiin war dastuurka ufur war samaroon waa reer badan war reer adol iyo reer sayle ufur in badan baa la lahaa nakab waa laga kari waa maanta markii albaab kasta iska soo xidhay ee uu yaabay ayuu reer awdal shalay muxuu weydiiyey labada gole wuxuu weydiiyey wuxuu yidhi qodobka 120 ka weyn meesha laga saara wuxuu doonayaa xusbi hal magaalo leedahay oo aan gobollada kale waxba ka gelin wuxuu doonayaa wuxuu yidhi reer awdal waa in xusbi loo xidhaa waa reer awdal oo shan sannadood oo ismaaciisiinayay afgaran waa ayuu iska dhigayaa in la raaco inuu maanta jecel yahay cali xaamo jibriil allaha karaameeye ayaa mar hadalka qaatay wuxuu ku yidhi madaxweyne halkaa siyaasadii reer awdal kuma jirto shadaad wax la rabto shan sannadood baa lagu lahaa war dastuurka noofur war dastuurka noofur waa adigii dhagaha ka furaystay maxay tahay siyaasadda maanta kaasoo gashay reer awdal mid kale reer awdal markaad leedahay koota ugu xidho xusbi reer awdal ma waxay noqdeen dumarkii baarlamaanka aynu ku daraynay ayay noqdeene ee hay-adda dabada ka riixay iyagoo dumarku dumar geeniya ma dumarkii bay dee noqdeen reer awdal miyaanay ummad dhaqano faraaleho gobol la degano saylac iyo awdalba ka soo safato ilaa hargeysa joogto ilaa gabiilay ka soo safata miyaanay hayno intay urur furato xaq u leh inay burciyo eerigaabo iyo togdheer iyo hargeysaba codka weydiisato oo ay tartanto miyaanay xaq u lahayn oo xusbi kasta kuwaa la socda aanay hayn maxay tahay sababta adu leedahay xusbi waa loo xidhayo xusbiga waa in loo xidhaa weyn way tegayeen reer awdal ma tegayaan buu yidhi annagaa matalayna annagaa joogna hayskalka madaxweyne siyaasadi kuma jirto shan sannadood baanu ku lahayn dastuurka ufur waa adigii diiday madaxweyne dad waaweyn baanu nahay siyaasadda soo gashay waanu garanaynaa waxna lama rabtid dad wax la rabto dastuurkaad u furi lahay qodob kale weydiiyey cali xaamid wuxuu ku yidhi haddaad la rabto wax musharaxa kulmiyasi guddoomiyaha kulmiyasi musharaxana ugu dar adiguna waan dhisayaadhe haddaad wax la rabto musharaxa kulmiye iyo guddoomiyaha isugu dar ana waan dhisayaadhe ilaa madaxweynihii waata xusbi lxaakimkii baatay waa haddaad wax la rabto wixii kale madaxweyne inaga daabuuli kuma jirti kuma jirto qodob kale golaha labada guddoomiye gole iyo ninka la yidhaahdo garyaqaanka guud wuxuu yidhi waa in war loo sheer garaya wuxuu yidhi waa in 120 ka meesha laga saara qodob kale wuxuu yidhi waa in xusbi ay iska leeyihin la soo saaraa loo xidhaa oo aan cidi kula tartamin wixiiba waxay ku dhahdeen qodobkaasi meelu ku yaallo ma garanayno wixiiba isku af bay ku hadleen ma garanayno waa nin calaashaan albaab waliba ka soo xidhmay oo nafti hayso oo gidaar jiidha oo qaawan oo igu walaahaygu billaahaygu tallaahi ninkayga miskiinka uma fekerayo siduu axadkaasi u fekerayo waa nin aan waxanba loogu talagelin oo aynu qasbayno taa anigu idiin sheegay inaan ninkani waxaan ugu wadwado aanu garanayn anigu waa idiin sheegay in dadkaasi dee masaabiirta keeni jireen oo aanay shaqo ku lahayn waxan ay dad loodooda raacdo masaakiin adi
غير با لو اركيا حال بان كبهي الو شهر قرية تاشر هم قال لغو سو كلاكا قضب لباد بارلمان كوا لغا هستا مجوريتي جيسي كله قرتي ده مجوريتي جيسي وا لغا هستا واح الله وحو قعان تكو هيا بلايا واتي لغا قادا ويهي خير اوضل واح الله وحو هيا مجرتو وحنو ليني هدان خير اوضل واح الله ربطان وولا الله ضيا وقرب تاقنهي إله وقيهي ودسينا لكن سياسة دي غيانة دي دبرده هلق الدين وحدونا يينو لدانو حسب بان دين لرهبي حساة هاتو والله يقاد كاضي وإلا ديدي وداني وايد الله تقالمي كاه وايد الله تقالمي واكن أنه حدان رير كل ميان هاي وايد يفبو إيو عدك النصية قرشها ميشة كتيرا وانتا واقيا ينان وحن سورة قليم واقيا ينان وحضوذن واقيا هدو وحوظو وحور الله كل مياسة مرون باك شرحن قدامي هي مشرح بواقوا أي حور الله المير ومشرح وكا بروفيسور عثمانو هلا كل صدر كل مية أدا كشرحن كل مية أي حور الله وحور الله ينو كل مية ينو ديسنة سمرون أي حور الله لكن كل مية أنا لغنتا كقدوبان إيوضي مغارا عن وطو حدنا سمرون بان وحلا تعالهاي سمرون كل مية والله سو سارينا وانو الله سو سارينا أنا قد منافق دين قجرين سو وحلا من ربطان كل مية كوريتية كل مية سيد يا ذي الوقت قاعد وادا ما يسطي خلاص كلنا ويسو مرتي وركو وادا ماضي وذي قد دير ميلو ما صعدو عدي سيسا مجرتو حلبان ما هيو قورتي ما هيو وغاوين يهي تادرو سمرون كوريتي سمرون سعيد كوريتي وانو قرب تاقنو إله وانقوقي وارجش الجريو غارسيا غير أفضل، لكننا استعد كل يوم ما أنت سمرنا شن سنادود كبر يصير نافر دستورك، تذكر يو أركاك ور، تاير بوي أركاك ور، أرور بوي أمر باك أغلب بدن، تاير أمر نيلة توجد، والله وبالله أو الله أو ذا أنت عليك تساك أغلب بدن، أمر المرك يعني جي خيانة نسوس ده جي خيانة نسانا يابي، أنا جاي يابي، بل وحن فاشل كاي جي قاون، ويهي. تاسي وهالكا سمرون نفلو ومضو وضو والله بيكتا شاسي لدود بيكبرية وردستور كنوفر وردستور كنوفر ورساميك يقا نسي ورمامولك وحنك سي وروسير هدب الشريس وحنك سي وروحنا دغيركي نكورو رسي وحنك سي ورشانك نسي وقريغانك قود نسي ورمحكبت نسي وروسيرك ماليات نسي وروح نسي نك وقدر بل واحد سوئبتا هيركا سمرون ويسكدقا يمتشعل حكم كوحة وكسيي واربليس كشير قرية وحة وكسيي حكم كفرينته إن وحليه أنت ويسوق عندي سكون مجاعبي أما هو غرغري إيا أنت وسمرون سيئسيي إلى هاي بارد كل أرشيب بالسوئقة بالسوئقة إيه ويسكدي قيو متسمرون شعل مالية دي بور هركي سسي كريغان كي قد بور هركي سسي بقول كي بسي ديت بوغا سي مياشي سي چنن كي محاكبة دي چنن كي قد بو سي محاكبة دي بو سي وسير كي ميل هبلي كلو سي و سمرون محاي حيسا ايش يغا إلا موسى حد الله ما سمعيني و حد مردراني بركي سياسة دي سي الباب دي اسك الصحيح ايو رسيلي انو سمرون يعود هدوي الميحاس وقبنا معامان هاي سونيكم كويغية مداير بان هاي تدكم مرية إذ كاعغل اللي ده تام مجرتو أذيك يا واحا كون نيكيا مجرتو عيدة كاعغل الحمي ما تلابد أكون يا فريلا تكا الله مرة يا أمد وابريد ويسوشي ده وايا هاي حكم كو غالين كيسة ربو كو دوران يا غالين كيسة سمران وحو كسيي إيار هير كيسة وحو سيي قرى السؤال أو إساق قديه إيسا كتيرا أو هدرا إساق قدالك وقسر ريو الله دورتي إتا أو حلمك عابي إيار هير كيسة سيي إيا سمران توساك إيسا قدقا يمدو وعن الله الله فشرنا الله غوانا الله عيبو إن دادك الله عيبو هات كيسا بدنا يعقل حمو ويهي أدير تنان كسي سمرون أدير محاكمة دقود سي سمرون أدير كل ميكو وريكي وكرو دي سيناي أدير مشرحة كل ميسي لكن أتسيد دمر كي كوتا دا لوحر جري بارلمان كاللوكو غصبه أتفرا هذا كوتا لوحر يا ومان تدن تي سياسة دي كاسو قشر غير عوضل وشي سيناداد لغا بريي واروحة سي واروفر وار أفر دستور كأفر
baarlamaan badan hayeeshaanay war xukunka wax ka sii aad magacaabayso laga kari wayay in maanta markii albaabadu ka soo xidmeen aad ku soo dhumato reer awdal oo aad ogtahay inaanay suuro galeen waxaan idinna hadhow aad tiraahdo wadani waa idin diiday kaahba idin diiday anigu waa idin watay codka i siiya kulmiyo siiya soroo wayaragu dhammaantii waa orgirxajis waqooyi waa ku salaam waa yahay saalax jaamac soroo wawinaada inoo sheer garay ibliis horta awdal intaasuu ka yeeyay waa ogtiin xukunka uu xaafadiisa u magacaabay intii uu joogay iyo intuu awdal u magacaabay hadday awdal isaaqa dabadda ka tahay uu leeyahay awdal baa tegaysa waad ogtahay xukunkiisa intuu ka siiyey iyo inta reerkiisa uu siiyo gudaha isaa ku jira oo weliba isagoo dalka ugu sarreeya uu jufada yahay inta uu siiyey ilaahay baan kugu dhaarshay intuu samaroo siiyey isweeg sida nacdashu inoola hadlayaa ka warra inagoo eegayna oo soo jeedna ayuu nooca inoola dhilidgaraynayaa ka warra amre yar ma fikirta sidii uu fikirayo amre yar taa saddex jirka iga dul sheekaysa igu wallaahi igu billaahi ugu talaahi uma fikirta sidii uu fikirayo way amra sida ii khiyaanaysaan ayaabay saddex jir weeyi haddana sida ii khiyaanayso yaa baa ilaahay ii keen muuse magaca ilaahay ka fiican amra taa saddex jirka waa ka fiican ee ii dul fadhiday aan dhalay ee miskiinada waayay waxaan idiin sheegayaa samaroon intaasuu ka rabay hadduu wax la jecelayay xukunku wax ka siin lahaa soo dhowow cabdikhaaliq diiri cawd mujaahid mawliid war soo dhowaada dhammaantii jimcaale mideeye dhammaantii waa mahadsantiina soo dhowaada madax baa tiiri waayahay samaroon warkeeda intaasaan ku dhaafaya wuxuu isleeyahay tiraahid dani baa idin diiday kaah baa idin diiday anigu xusbi baan idin la rabay waa ninkii xukunkii loo dhiibay ka qadiyey ee saddex meelood laba meelood reerkiisa siiyey samaroon iyo ummaddii kaloo dhan oo yaaban waa ninkay shanta sanadood ka baryay adar dastuurka noofo ayaa maanta le xusbi baan idinla rabaa maadaa xusbi la rabaa maadaa xusbi la rabaa waryaa waryaa maadaa xusbi la rabaa waryaa samaroon inay ka aqli badantahay moogid cali xaamu jibriil iyo xildhibaanada iyo maxamed abiibiyo maxay ku yidhaahdeen soo weydii soo waraysta siyaasadda ka soo gashay ayaa ka soo gashay samaroon shan sanadoodna waxay ka baryayeen waa dastuurka noofo waar xukunka wax naga sii war waxaanaad reerkaaga ku tacday wax naga sii war adeer wax naga sii war adeer inagu waad isaaq ma nihiin xukunka kala badhna sii annana waxaan le war xukunka kala badh hala sii soo dhowo sayteelow war dhammaantii soo dhowaada taasi waa halkaas samaroon baan ku dhaafaya qodobka xiga baysan cali waraabe maxaa loogu yeedha albaabadu markay isa soo xidhaa albaabadii markaysa soo xidheen weynkay xajis la mashquuliyaa faysal waxay heegiisan guy leeyihiin waanu dhisaynaa waxaa jirtay doorashadii 2014 mise 3 doorashadii xilliyadaa dhacday xilli xilliyada ka mid a inuu beesha madaxweynaha odaga muuse u tegey habaryartii ruma oo yidhi cod baan rabaa habar yaroo meelahanaan marayo waa kanoo dabadnaaya habaryartii ruma ugu jawaabtay faysal faysal waayo maaha faysalnin iminka la sameeyey maaha xusbigiisa xusbi iminka la sameeyey waa xusbi saddex jeer dhacay saddex jeerba xaafaddu daawanaysay iyadu danaysanaysay ciday doonta raacaysay hase ahaatee faysal maxaa soo galay waxaa soo galay in garxajid lagu qaybiyo waxaa soo galay in wadani si dadban loogu xoqo waxaa soo galay in cududan garxajisa midoobaysa ee aan cid ka guulaysanaysaa jirin ilaahay mooye cid caabiyi kartaa jirin in la liciifiyo la burburiyo laysku dayo in la burburin karo laakiin waa abeed garxajis kun jeer baan sheego islaantii abaryartii faysal waxay ku tidhi cod ma hayne cad ma kuu karinaa cod ma hayne cad ma kuu karinaa habaryar calaashaan waa reer badka dhalatay annana reer baan unoo wadanaysanayna wallaahi rag baa iigu dhaartay habaryartii ruma baa saa ku tiri rag ciidangala oo reer guuleeda baa saddex walebille iigu maray oo yidhi tabtaasay ku tiri hadday jecel yihiin habaryartii rumi iska daa cid kale waaye faysal maxaa soo galay wax kale ma soo gelin oo jira waa in lagula dagaalamo wadani iyo garxajiska kale waa in aqlabiyadda garxajis lagu rifrifo ayay hal oda aanay rifrifi karayn ayaa u muuqatay inay rifrifaan oo isleeyihiin waxaa tidhahaane faysal baana wadanaa faysal bayaha waagsi iyagoo faysal barofaylada ku sitaa oo inagula waa muwaadin faysal waa maxaa muwaadinimaysa kaa galay waa markii saddexaad buu hortaada ku dhacay oo aad joogtay haddaad jeceshahay
حادو نسي ويدي فيصل مهدى اللي سمي حسب جيس مهدى ويمي إذا كان مهدى اللي سودة لتقري واعتما دنار لذا إما إذا شوكي سنح لكير ودعي سوري قاني دي ليقيا سوري قاني بيك كيدين شيدة وعلي قشير قرية بليس إذا عدنا ينوفر وقرية بيك كيرا كلا هاك اسمير يكو قرن تاينا إقفر وقرية بليس وعلي قشير يقفر وقرية وايح فيصل كل رياجي مينو إذا ربت أم بشرتو إذا سوساري سام بشرتو وحل الربا إن قال حاجس لقايبيو قال حاجس إذا قالية هبل يوريت لي سقهر كانوا مر إذا قالية السحاق يلي هذا يدك قلبي الباتين هرجيس إنه وذلين هاي هبل يوريت كلام بري كتمين قد دية يقول يا قصيدة بل لغون شبار لغو خبصنا يو تلكون لقد حصاريو واحد هذا لكن أنا ما أنت شغيني وأين هذا يلي قال